kuna ee weydeen ee wala laayay dagaalka Ethiopia galan laha caawa saacad markay ay 7 iyo barkii bariga Afrika ee kun kamid ayaa laga soo qaaday kunkaani laga soo qaadayna waxa lagu wareejiyay dawladda Imaaraadka ee diyaarad military gulaada Imaaraadka ayaa qaadaysa ee waxaana la geeyay Yemen ee umada Soomaalida la socda baleena farmaajo meel buu geeyay meel buu ku hayay meel buu ku tabaray لكن إذا كيلا لا ولا لا يي ولا دعي تقال كتير كده ما دين آه حاليا عدلنا إن كم كم إذا دروب تقال كبري يا من تكنا عيا كقيم جلدون إن شاء الله يمركو فرماش تشوي حرا هاي تيبي وعدو إلى تري عدو الله وحدني من جلين ما أنت ولا اللي فلفيا أنا على الأقل اللي فلفيا إن كوي محمد كده واقع كتير إسلامي وسكو إن كتير طبعا كدور لسي كتير وحلينا قديش شوي بين التشيسين maanta ayaa dab u waydoontaan baleena maanta islaamiga xamar ka dhawaaqay jiray caruurtayadi islaanti dhawaaqaysay islaanti xasan ee weynay ku diraysayba aa waxaan idin cadeynayaa kun ka mid ah yemen caawa jooga saacadda ay in taaganahay ay la hadlayo yemen li jooga ciidda hore lagu shubay waliba qaybtan maarib lagu shubay xuduudda xagga sacuudiga lagu shubay inta kaliya dawladdu maamushay yemen ee la sheegay gacanta ku hayaan dadkana saawla socda baa leenahay wixii tafaasiil ah dhawaan geli doonaa laakiin kunkaani waa idin cadeynayaa booqashadu maanta saldhiga soo booqay inay wax weyn ku nimba la xulay ee ragii ugu adkaa ama ugu dhaadheeraa ragga ciidan ku jira gasto dhaleeteen kullu wada qurux badan yiin ee kunkaasi awayan bay ka casheen aroortana dhufayska oo real guinea aroortana dhufayska oo real guinea laakiin waa la sii daro taati boundiga ayaa faramishkaas tii boundiga doona qaybta dambe ayaa kaadi doona laakiin shargare ee waxa ka bilowday deegaanada jidwaaq ay ka degan yihiin Soomaali state labada gobol khaasatan jarar iyo faafan gobolada kale ee fiiq iyo noob ee jidar degan yihiin wax dhibaato weli kama jiraan dadka degan u bay la qabaan dhibaatada dilal qorsheysan oo Mustafa Cagjar ka wado Mustafa Cagjar hay'adii ammaanka oo dhan wuxuu ka dhigay qabiil reerkooda kaliya ayuu ka dhigay yaa reerkooda kaliya ayuu ka dhigay si dadka u xasuuqo u laayay qofka kale ee Soomaaliga ka yeeli maayay reer ebel kaliya la dilay ka yeeli maayay shantada amartii saddexdii sanado uu joogay wuxuu ku mashquulsanaa reerkooda inuu ciidanka ka wada dhigay reysa madaxtooyada joogta ka dhigo saraakiisha ka dhigo taliyaha ka dhigo marka Mustafa waxa la yeelay dilku naga dhaxeeyay laakiin duur cad baa Mustafa uu istiri jiray laakiin Mustafa ma inaga dhaxeeyay la iskaado kalba nin yaro miskiin inta guri loo golo lagu dilo ma dhici jirin laakiin xuduudda ay aadna lagaa bilaabay ku bishaaraysaa Mustafa Cagjar waxa ku bilaabaystaa haddii jiisheen ka dhaxbalooda jiisheen laga bilaabi doono inaad arki doono talayaal reerkiina oo reer dil ugulee suuqa lagu toogan doono aduuna ku bishaaraysa waayo adaa bilaabay adoo madaxweynaha bilowday qabyaaladii iyo cuqdadii qulun dadku bilowday dad inaad tahay dil hoos u dira ya dalabna weeyaan qof madax oo cuqdaysan meel inuu fadhiistana waa qalad xillo dhow meel istaagana waa qalad because qof xanuunsan ayaa dad ma maamulo qof xanuunsan ayaa dad ma maamulo marka waxaan leenahay bes jidoo qadartan xaaladda ay marayso ya waad aragtaan xaalku halku marayo dhulkii kala dhow waa la iskala yimid xaaladdu jijiyay jidoo qadartan maraysa saddex habeen ka hor waxaan dhacay waad la socoteen miskiin baa inta gurigiisa loogu galay waliba loogu tagay baa xabad lagu dhuftay nin aan dindi gelin siyaasad shaqo kulahayn miskiina gararata xamaali ma la dilo jidoo qaar iskuula chinese banad maanta haystaraad ku argudatan cagjar beeshoodii wax loo soo wada guuray jigjiga reer kastoo haddaba jidwaaqo ay maqlayo qof laga xafto jigshiyada la joohanayo waa shacabeedii la joohanayo waa ciidanay joohanayo iyagoo madaxa joohan waxba ha reebanina ma xanuunku xabad bay kaafujisaa agtarna dawooy maayo la warka 100 nin ama 200 nin oo reerkooda jigsiye dhaxyaalo meeda mid gowracan mid xabad lagu dhuftay mid la dabay xalbay marka cidoo qof halku wuxuu ku jiraa qaniye kaaf jisareedi isagoo mas'uul ah duub bilaabay inuu dad hubayo reerkeedu hubayay idin kareeda lahayo ya waxa qurux badan inaad laysan laaya kuwan magaalada ka shaqeynaya macallimiinta kuwa arday wadanka maamulay wadanka iga haysta laaya iskuulada ku dila مساجد كودلا حرم كار كوار تا كودلا حرب زاز كوجرا يا حال كان تشيدو قوم جيران انا واجي شري ويا نين كتقال بيد كدحي
dagaalkii idinka dhexeeyey qaab dowladeed buu adeegsanayeen inuu beeshi sii hubayo, hub ku hubayo, hubkii ciidanka siiyo in markaad weeraystiraadaan ciidan laydin keeno way caddahay shekadiisu, way caddahay. Joojiyana dhiiggaas kala qaadaysaa sharcigii hore ku socda ee salaadiintana iska yar fadhiistana ha nastaan salaadiintu. Bara diin looga taag waayo mustafa cagjar cuqdo looga taag waayo, laba mid bay noqonaysaa inaad sidii reer cabdille dhabarka dhigataan, sidaaqu sidii reer cabdille inaad dhabarka dhigataan, sidii ciise inaad dhabarka dhigataan oo laydin dhiibeydiga laydin dhiibaya. Dee ciise dhulkooda dad buu ku wareejiyay qaab nacayb ciisanimo, qaab dee waa dad dir uley oo loo wareejiyay, waa loo wareejiyay dhulkoodii, waa loo wareejiyay. Reer cabdillena marmarsiyaa loo helay la yidhahdo cabdi maxamed cumar baa ka dhagdhaashay. Idinka wax marmarsiyo laydin hayaa ma jiraan, maanta wax marmarsiyo laydin hayaa ma jiraan. Magaalada shisheeye raysaa kalaa taabanee dalad guleedka jaaga dhic isagoo tagan xabada ku bilaabo. Inta nin shilwaaqa lagu dilay magaalada shisheeye oo iskuul ama bartiraa kutubaa ilaahay kuma taala, sharciga anugu aan dhigtay dastuurka aniga yaala kuma taala. Wax dhiigoo la qaadanayaan yeena jirin, qaabkiini oo noqda reeraan soo istiyaariya daala diyaargaroobo. Dowladda meesha kama jirta, beel baa jidoo qoda maamula sareysaa maamulaya xuseen iyo maxamed cagjar baa idin maamulaya. Waxaan arkayaa niman jidoo qo inta qolku uu rawxu soo qoraya gabdhaha jidoo baa dunida u qaalisan, war gabdhaha jidoo qo waa gun, gabar jidoo qo la guursana waa jimaa, waa gun wada cabanaysa weyaan. Ragaa ragay iska celo dhulkooda loogu taliyo dhagax buur magaalo aan deganayn wareedama maqashaan. Dhalinyarta jidwaaqa facebooka soo galow, facebookada iska dhaafa, haddii kale sida bini-aadamka dhalinyarta ilaa lamidka u dagaalama qololeyrar bay ku ururayaan. Gunta dhaqanka lagu gartay ka mid tahay eba iskuul waa imise jirib, yaba ree waa imise jirib. Dabareeda mashquul waxay ku yihiin inay lafaa jidwaaqa tiriyaan. Marka gabadh jidwaaq oo sharaf leh ma jirto, gabadh jidwaaq oo qaali ma jirto, gabadha dunida ugu hooseysa ugu raqaysan waa gabadha jidwaaq, because gabadha jidwaaq wiil inadeerkeeda difaaca ma leh. Marka albaysteenka reer baadiyaa facebook soo galay oo facebookeeda iska daaya, iska daaya dagaal bay dhalaartii idinkii reegeeda lamidka ku jiraan, qoryaa qaata, midiyaa qaata, jijiga idinkaa leh, ituusa balmar jidwaaq oo intaad ray iska dhigtaan bal jirjiyo muguusoo kala ituusa. Jigjiga waxay lamid tahay Muqdisho, Muqdishona waa dhul haweeye, jigjigana waa dhul jidwaaq. Dhulka haweeye markaad joogto nabadgelyo aad ku maraysaa, aa muslim aad ku maraysaa, silent baad ku maraysaa. Laakiin jidwaaqa inta loogu yimaada dhulkooda lagu dilayaa, lood inta loogu yimaada lagu dilayaa. Laakiin insha allahu ilaahay saan ka rajaynaya, waxaan rajaynayaa jidwaaqo inaad bahra noqotaan, inaad bahra noqotaan oo soomaalinimada intaad meelnama dhigtaan, inaad qof kastooba sii Muqdisho kooba sagaasha ka dhacsamaysaan baa ilaahay idinka baryaa. Dabtii Muqdisho ka dhacday haweeyba saas u jidwaaq ahaan jiray, haweeye sidaas buu ahaan jiray, Muqdisho lagu waso, lagu kufso, lagu dilo. Ya markii dambena waxay noqotay inay guryihii dadka intay kuwadii qaateen wada dhacaamay noqotay. Hargeysa saasoo kale ahayd, dadka Hargeysa iskale guryahooda inta loogu yimaadaa lagu xukumay oo lagu diray. Laakiin ugu dambeystii Hargeysana waxa ka dhacday kabaayigii maaragtay, Muqdishona kabaayigii maaragtay ka dhacday. Jigjigana dadkiina dhalawaaqay oo nafta hadday idinku jirto, nafta hadday iigu jirto intaa daayir guleednool anaydan tusaya mar, anaydan tusaya gabdho Soomaaliyeed oo jigsiyo baytari lagu guray loo kala cararay, haddaad idin tusi waayo meeshaada ka tabsiska dhaqan, hadday qaabkan ay tahay kusii socoto, anaydan tusaya gabdho Soomaaliyeed oo baytari jigsiyo laga gurayo, anaydan tusaya jidwaaqo xaaraantii bartay oo dadka diray anaya tusaya, anaydan tusaya jigsiyo loo kala qaaday, haddii qaabka ay ku socoto wax laga bedeli waayo. Markaa wiilka jidwaaqo jiyo wiilka joogo, nin kasto ama gabadho mid kasto mindidaada soo tumo, deriska ka bilow meel kale tagin, war qabiilka barta oo cuqdada barta oo dhibaatada cajalada ku haya barta, dadka iska dhiciya. Wiil haddii lagaa dilo, wiilka suuqa marayaad aragta dil, markaa wiilka jidwaaqo gabdhaha ugu gunsan dunida jidwaaq baa leh, ragga ugu xun jidwaaq baa iskale. Wiilka haweeye maanta nabadgelyo ku nool yahay caasimadii Soomaaliya lama taaban kara gabadh haweeye, lama taaban karo. Cadar ciid maanta jeel bay ku jirtaa, waa gabadh bartiro garaadadiya, nin bartiro hadli karaya, nin abaskuro hadli karaya ma jiro, dhulkeedii baa lagu haystaa. Afartan laangaabee reesaaqee cuqdada qaba, miyaad jidwaaqo sugaysaa?
إذنكو هنا ولا جورع كان عدد شيء شو تدا ذي حبول شو تصل لي جورع لها محسن هي والله انقاب كدوني ذا أكثر بات كبير حلاتي هي أفرت التوجة برب ساعة سعر لدي حنون كتوسو عيال كي ردت جورع ودين صادقة قبلها أنت جبتان بيتين كوكو بنان كصادقة حلق وشيء ذا قو حلق أي شيء قات ويل كشيء ذا قو ويل صومالي هار فريسون على كفتم قبل دار ومجال قبيل قولي نوا مقالة قبيل تشيكا نوا مقالة صوبالي سيلو دولة لغيريا أكثر مقالة الحيوك وكوا استير دي حبور لنا رئيس أقبا وحاسكال الرئيس أقبا لنا إساق رئي دور باسكال لنا على سكول باسكال ويلك الرئيس أقبا سعبا حبكا ما استمين كرو ويلك على سكول الله حبكا ما استمين كرو تشيكا نوا مقالة صوبالي أقلق عافمات قواتاين السين مايا مركا إلهي وحيد كبر يا إلا تكسب حلان هوية مو كسب حوية سحرية ويلك هوية ما انت هبين بي أبقى ترتم حيو جران إلي يقول كود إن بجريه كتشوغان وقبل أبر قدرة أنا لتابن كرين ويل أبر قدرة أنا لتابن كرين ميد أب قال أنا لتابن كرين هذه دولة كذا جبته درجة ويل كتشو واقو إن الحمر واحد كرد عيو كتاب لا قاطن عيا ونفس إلى أنا واحد كبر يعني الشيء كرد على سكوب سقاش كتير مخش كرد علي عيا إلى كبر يا سومالي دمر كاسة سيف على سوبرنيا إدا سومالي كوما ديس ورولا إدا كتشو واقو لكوما دايو marka wiilka cidwaaqo buuqa yar ee akhristaan ee awiyuhu akhrista akhrista buuqa yar ee akhristaan ee awiyuhu akhrista xamar si loogu nool ugu noolada mahbuud bashaan laga soo barakciyay acsaro ku soo barakciyay dhulka ay qaybsaa maanta jijoo ku dhaxlayn oo gabdhaha ku soo yahay hadduu nin laan dheeri ku tiriyo ciir bad qabil ahayd maalin baad cuni kartaa one day odayaashan ku shubadana waxa leenahay ayara jooga ayara fadhiista baa leenahay xilli ugu dhamaaday damaan galeerta ciciciyo toole dad weyn ayaa maadu insha Allah damaan wiil kasto ciyo aqoon meel kasto joogtana bastoole yar baheli doota hadii nafti ugu jirto si noolaa inta sanad ka dhiman waxaan tusay wiilashiinan dadka ku tumarayo waxaan tusay ciciciyo laga xanaaqay magaceeda wadada ciciciya oo noqotay wadadii Beirut anaa tusaya idaa dadku kuma daayaan ya landeera ciciciyo labadii landeera diriskeeda laan waa la qoray هذا سيرير عبد الله حسن غير عبد الله قاتش ذي قحوي قانون يدي يقول لك الله يبر بلا فرد ما قح كتر وين يسمعني وعبر بعض المرك عدد كتير شيء شو نتكي توري قادر كرا يعني كي فاس كحارة قادر كرا يعني كي جود قادر كرا يعني كي بستول قادر كرا يعني كي قور قادر كرا قات ويل أكتر نير كوا أفتح كتوشيا نبت كلي ده هالكاس يكون شفتها كام رسا أكتر وأنا كنت قرر إنسان وأنا العقدة إنسان وأنا بو وط أنت على سكول أديشين بو أبو غرر أنت أديشين ريورك أبو غرر ورياضة أنت أبو غرر عبد الحمد عمر عقدة ماذا كده حيني نتير عبد الله الله عندي رابها حنون مقبل نكو تلا لا شخص بو تلا لكن عشان نكو تلا يا بو با غرر حساب تا أنت ما مسكلة دي كل يا ولي على سكول يبغى ترينا يا يا تبدأ بقى لو تلا صدق إنه عيسى لو تلا ما أنت علو صاحي يجي يصدق لي بيدرين والله البحر كوي عيسى اللي دري مك بالله كير مك تاس قلط بيا دخل قال لي قلط بعد وده شر يجي ده شر كوي حنا قلط بيو حري نرجع تشيكا بلابا تشيكا بلابا شهيد وياه نين على نيك على رتان حبض وتشكر وصرج عيسى رب لو حري مش رام مك بالله كير كوي رجع دي اسيد ده نين لقي دري صدق دري رب شر بيو كتير dil qorsheysan ba ka jira magaalada jigjiga ka bilaabmay dhulka jidada qax oo dadka xabad lagu dhufanayay ciidanka afka soo dhintaa ku dilay ka tagaya ayaa socda xalku marka amaanka magaalada jigjiga ay la wareegtaan weeyaan amaanka magaalada jigjiga waa la wareegtaan jigjiga waa inay muqsho la mid noqotaa jidadaqna waa inuu hawiyo la mid noqdaa hawiyo mayda ka badna mayda ka cilmi aqal badna jidadaqo laakiin waxa ay dilay daba dhalifyo salaadin lagu sheegay in dilayda waxa leedahay daba dhalifyo kacsa oo horsanaya طبعا للفيو يا ليدي لا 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 نبي عيسى دور سنة بديدي برجع أقول لك شو أقول جرات يا سلطاني أو هذا القمية يا أو تشين وريا قاضو نين على نك على تحب تقولوا حال كسر في كتير على سومالي ده كم بديس برجع أقول لك على سكولة ولا على نديري شو أقول الله على نديري شو أقول لك على سكولة وسيد أقول لك هبل غير مقصود ونور يتشو نور أقول لك برتير هذا على نديري sida wiilka abgaa lagu nool yahay ugu noolo sida wiilka abgaa muqsho ugu nool yahay gabadha abgaa lagu nooshay muqsho ugu noola waana in magaalada ku guuro qaxbanaan kooga bax waa gunimo lama dhowran karo laangaab laangaab dhalo reedii cusoo uqdaysan oo kuntan awoon uqdaysan baysan
عقدهيسن او بو وتو انت ان اسكول حبت كو دفتان ترين يا كا عيسى دلي غاري غاري با دلي كا عز عشان ما دري يا اداش انا وحنا انا ابليس ما فريستا الى ان كاري دي كوريو دتك الله يدن دافيه بل يرت تشيلو اقو اداش اسكري اداش انا وحنا الى اخره ودي جيم دافيه